maanta waxaanu xigeel nahay oo aanu dhiimadeeda kale aan ku noqonayaa waxa weeye ee aan oranayaa horta hadii aanu nahay anagu beesha ciise muuse maanta waxaanu xigeel nahay oo aanu dhiig iyo dhaqan iyo dad iyo daaqeen intaba wadaagnaa waa habar yoonis waxaanu leenahay habar yoonisey walaalayaal waxaanu isku qabannay ma jirta e waxa weeye cadow baa ina dhex galay idinkana dhegta wax idiin saaro idi ila ciise muuse waa cadowgiina cadowgiina ma nihine war xigaalkiin baynu innagaa jeegaan isku ilaa lixdankii sanadkanna waanu idiin codaynaynaa waanu joognaa aniga iyo saddexdan xildhibaanaan ka mid ahay iyo wafdidii aanu saaka u raacnay degmada sheekh galbeedkeeda waxaanu joognaa goob dalxiiseedkii gacalibaax oo barwaaqo ah oo nabdoon oo roobkii kaa nagu daayan yahay oo xooluhu daaqayaan oo bulsho iyo xoolaba isugu yimaadeen baanu joognaa waxaan ugu baaqaynaa bulshadii halkan ku xidhnayd ee runti dalxiiska u iman jirtay inay degmadaasi inay deegaankaasi deegaan nabdoon yahay dalxiiska sidii u socdo annagii bulshada halkaas ku aragnayna aanu si nabadgelyo leh waqti ugu soo wada qaadanay kolley xildhibaanada iga dab bismillaahi raxmaan raxiim halkan aanu horta taagannahay waa meesha la yidhaaho gacanlibaax waa hoygii dalxiiska ee beryi dhoweynta dee ay jabhaddu gashay jabhaddii way ka tagtay waa nabadgelyo waa amni dadka iyo dalkuna waxba iskuma laha ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo taama ummadda reer soomaalilandna waxaan leeyahay war walaalaynu nahay siyaasi dan wata ayuuna kala dili sheegeen goobtiin aan joognaa waa goobtii dalxiiska ee gacanlibaax waxaanu dadweynaha intii ay mashquulsanayd u cudur daaraynaa maanta laga bilaabo inay ammaan tahay nabadgelyo tahay horena u ahayd maantana ay tahay sidii ay maxaaday ay umeyn jireen waa u furan tahay waa taaso waa barwaaqo waa xilligeedii xilli barwaaqa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa kelmadayda kale aan ku noqonayaa waxa weeye ee aan odhanayaa horta haddii aanu nahay anagu beesha ciise muuse maanta waxaanu xigeel nahay